بسم الله الرحمن الرحيم هل كان واحد كنت سينا نين مسحرة وكا كوفية دسيتة وكا هل كان سوى قلي مهرد أسو سوى قلي مهرد أسو سوى قلي هل كان سوى حتيق يونا ما يهو حي سوى سارة مركو لدي سوى سارة والله سوى سارة يا كبعد مركو لدي سوى سارة والله كين يا نين كاسي انت قف كنت بتتابع هي عد الله هم بما اصلى الله عليه قص الله عليه تكفي شيء جيبي يا وكالك عن تصار يا ليس صار وحا وكامر بصار لك ومن كذورا يجدك هو عد امامك يكتب يدي يكتب في المر اخير هي نعم الشرين هي waxaa la la iyo wuxuu hadlayaa ma jirto wata loo diyaar gareeyay khudradii hilib iyo xuqaatay hirantaas markay green card arab blue card ay tahay markay dhaqaaqdo takalama ilaa ay dhaqaaqdo mooyaan ninkaas hadli maayo qof haduu soo istaago hadli maayo ninkaas laba jeer buu isbaaraya iyo saddex jeer markaas wadaadnimada meel buu kaga dhacay hirantaas markay dhaqaaqdo un buu ninkaas hadlaya inta kale mobeelku isku dhaq isku mashquulanaya sidii mid hadlaya sidii mid ka shaqshaqeynaya oo options eegaya inantu dhacayaana waa inan taalgaas joogta ma fadhida counterka shaqadeeda iska wadata ma oranayo ii dadajiyay ii shaqeeyay ila hadlaya waxaa si ma jirto oo kaa inantaas markay dhaqaaqdu sheekadiisa bilaabaya wataa dhaqaaqdi soo ma rabtid oo kaa haddii isbarbaaraya sidii mid lacagti ka luntay markaa intii uu taagnaa waxaan filayaa markaa uu dabada u baxay wixii uu soo akhriyey baa ka kala duuray markaa dib uu dabada ugu soo xabaysanayaa qorigiisii ama falalkiisii uu soo gelayaa haddana markuu soo galo haddana nin kale ag imanaya ninkiibaa haddana uu aamusayaa moobalkiibuu ku mashquulaya dee waa tuug caadiya waad arkaysaan wakaa soo galay markuu soo galay inantii buu la hadlay dadku iska egeegayaa eg inankaasi waa shaqaalaha meherada wakaa uu aamusaya wakaa eegay wakaa kasii jeestay ilaa inankaa shaqada inta loo dhammeynayo mobilkiisa kusii jeedaa waad aragtaan bal waad arki doontaan markuu inanku dhaqaaqay rasiid baa loo jaraya rasiidka la siiyo ayuu haddana ninkii sidiisu baadhaya wakaa eeg ficil hadduu bilaabaya soo ma aragtay hadda rasiidka marka loo printer garay printerkaas uu kasoo baxayaa rasiidku delivery buu qaadayay meherada ah meheraduna runtii waxay ku taallaa jijiga yar waxay kasoo horjeedaa maxaa la yidhaahdaa farmasi la yidhaahdo hodo farmasi bay kasoo horjeedaa wataa warqadii printer kuu soo baxday kabacdi markaas haddana baadhitaankii dib uu bilaabaya wakaa actionkii bilaabay soo ma aragtay wakaa baadhitaankii uu dib bilaabaya wakaa soo ma aragtay haddaba falkii buu soo saarayaa jeebka kasoo saarayaa gacantiisa bidix ayuu u dhiibayaa gacantiisa bidix baa haynaysa wakaa gacanta ku haysta mobeelka tashishay inantii markaa lacagtii meesha ku jirtay baa ku filnaan waayeysa dabeetana meherad kale ku xigtay $10 uga soo kordhinaysa wataa maqalkii wixii u jiray inta yare kaashkeebaa ka muuqatana way u uruurinaysaa wixii ugu jirayna wataas uu qaado mar dhow u qaadanaya wakaa mar dhow daawada yar waxaan tusi doonaa isagoo kamarada intuu kamarad iska baadho arkaya dabeetana gacantiisa isku qarinaya inantu mar imikay baxaysaa meherad agteeda bay tegaysaa hadday kun uga soo heli lahayd way uga soo qaadi lahayd laakiin nasiib darro $10 bay uga soo hesha ninku waa inantii wataa baxday ninku wuxuu sameeyay inuu tusayaa wakaas hadbiina soo eegayaa
markiina soo eego kamaradda uu ka gabanaya, kamaradda uu ka gaban doonaa baleega marka wejigiisu markaa uu foorarsaday ayuu soconayaa bar kamarad iska baar baleega soo maaratid markaa bale mar dhow eeg mar dhow in yar ka bacdi in yar ka bacdi in yar ka bacdi waka wakaa ka foorarsaday dib xagga sare uma eegayo dib xagga sare uma eegayo wakaa videoga aan ka duubayna kamaraduna waa kaa ka muuqda dheegtiisana waad aragtaa waa xalay weeyaan oo bishii 19aad shanteedii saacadduna waa 1952 waxay noqonaysaa aroon 752 irantiyoo lacagtii uu soo qaaday waxay helaysay baa u imanaysa waad arki doontaan gacanteedu ka dhufdhufanaya lacagta alaabta uu iibsadayna barteedu kaga tegaya ila waa nin lacag u jeeda qof kasta oo soo galana meesha uu ka aamusaya inta eereeda marayso maxaa la yidhaahdaa ninkaa waxaan u baahannahay diintii buu ceebeynaya garkii buu ceebeeyey koofiyadii buu ceebeeyey xumaamadii buu ceebeeyey ummadda uu dhacay waxaana jirta xaajiya dariska iyaga aana way garan weyday sawirkii waan tusnayn laakiin ninkan oo kale usoo galay dahabi ka furtay inantii wataa soo gashay inantii wataa soo gashay lacagtii wataa sideeta lacagta haddana waxba yara xisaabinaysaa wixii oo dhan bay u dhiibaysaa in yaroo cash wakaa wakaa eeg waa dhufdhufanaya mid bay kasoo saaranaysaa ka dhufsanaysaayo eeg wataas wuu ka dhufanaya wixiiba ka dhufay soo ma aragtay inta cashkan wataa u tirinaysa in yaroo kale dib ugu noqonaysaa oo usoo ururinaysa haddana wixii ku haray marka habeenka hadday $10,000 haysata way siin lahayd wakaa xataa kunkaa shilinka gemi tegin meesha xataa wada ururisay all khalaas waraaqaa ku haray meesha wataa wakaa nin walba saasuu dhacayaa haddaa la qabanin kii $100,000 haya kii $5,000 haya kii $20,000 haya sida inantan oo kale $50,000 qaatay nasiib daraana ku dhacday runtii eeg intuu baxo intuu inantii u dhiibo falkii wakaas wakaa falkii u dhiibay haddii u dhiibay inanta wakaa wakaa u laalaabay soo maaragtay inanta wataasoo way kala bixinaysaa way kala bixisay way yaabaysaa way yaabaysaa wakaa kusoo noqday lacagtii u dhiibay buu dib uga qaadaya wakaa wixii uu ka iibsadayna wakaa kaga tegay maca salaama filimku halkaasuu ku dhammaaday markaa waxaa idin kala dardaarmaya dadkow ninkaa ha la doono kii daawadoona sheergare ummadda u wada dir dadka u wada dira ninkaa ha laga soo qabtay hargeysa iyo somaliland meeshu joogaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh